ururada saxafiyiinta s g s iyo soma ayaa ka digay tacdiyada ka dhanka ah wariyayaasha soomaaliyeed ee ka howlgala gobollada dalka iyo gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho. Ururada ayaa shaaciyey in wariyayaal dhibaatooyin kala duwan loogu geystay gudaha muqdisho iyo magaalada baydhabo oo ka tirsan koonfur galbeed, waxaana dhanka kale ay soo dhoweeyeen qoraal ay sheegeen in ay madaxweyne farmaajo u gudbiyeen saddex hay-adood ee ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana u dooda xuquuqda aadanaha, iyaga oo intaasi sii raaciyey in wariyayaasha amnigooda looga baahan yahay dowladda in ay sugto xilliyada lagu guda jiro doorashooyinka iyo goobaha ay ka howlgalayaan. Inaan marka ugu horeyso cambaareyno si kulul tacdiyadii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyayaal soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa ugu horreysa magaalada Baydhabo oo jimcihii si sharci darro ah loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5 TV oo la yiraahdo Yuusuf Maxamed Aadan, isagoo mudaaharaad magaalada ka dhacaya Dubai ayaa la xiray si sharci darro ah. Laba maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo, waana la sii daayey, wax maxkamadna lama geynin. Maalintii shalay magaalada Muqdisho, agagaarka Tarabuunka oo degmada Hoodan ka tirsan, waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee Radio Kulmiye KNN. Labadaas wariye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Mawlid Xaaji Cabdikhayre, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hodan. Askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira, naftooda halis geliyey, taasoo ahayd sharci darro ka baxsan dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale caalamiga ah. Nasiib darro, labadaasi wariye qofkii dhibaatada u geystay ilaa hadda lama qabanin. Inkastoo la sii daayay wariyaasha oo xarigooda sharci darro u ahaa, haddana la sii daayay, waxaa lagu sii daayay iyadoo maxkamad aan la geynin. Waxaa arrintaasi dheer oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yiraahdo Human Rights Watch, iyo hay-adda u dooda difaaca suxufiyiinta ee la yiraahdo CBJ. Saddexda hay-adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. Qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo, ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim. Qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojino oo aan adkeyno, islamarkaana taageerno dowladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa qodobada ay ka midka yihiin: intaa doorashadii la gaarin ka hor, dowladda federaalka oo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka in ay amniga suxufiyiinta wax ka qabtaan oo ay ku dadaalaan sidii badbaado loo siin lahaa wariyayaasha Soomaaliyeed oo halis weyn maanta ku jira. Sidaan aaminsanahay in wax laga qabto xogta helisteeda oo wariyayaashu ay dhibaato ku qabaan, xogtaasoo ay ku jirto xogta doorashada, musharaxiinta, xisbiyada, iyo sidoo kale dhammaan kuraasta loo tartamayo ee hadday tahay baarlamaanka aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare, iyo kuraasada kale ee loo tartamo oo ku jiro kan madaxweynaha, in saxaafaddu ay ka soo warrami karaan si juujub la'aan ah, si cabsi la'aan ah, oo ay ku jirto saxaafaddu inay baari karaan wararka la xiriira amniga doorashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan musuqmaasuqa. Marka waxaan codsanaynaa sida hay-aduhu ay u codsadeen, baan u codsanaynaa in warbaahinta loo madax banneeyo helitaanka xogta. Waa dastuuri, dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay in loo madax banneeyo oo sida ay tahay shaqadooda ay u gutaan, gaar ahaan xilliga doorashooyinka. Maadaama xilli doorashooyin la qabanayo waddanka la joogo, waa in saxaafadda loo madax banneeyo si xor inay u soo tabiso, oo dowladda iyo kooxaha kaloo mucaaradkaaba oo tartanka kula jira inay si saxa wixii jiray isu tabisaan. Aan codsanaynaa, haddii aan warbaahinta Soomaaliyeed nahay, saddex sane barkii lasoo dhaafana, sidaasaan u codsanaynay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo warqaddan ay soo saareen saddexda hay-adooda waaweyn ee adduunka ilaaha weyn ugu weyn, oo ah xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda kuwa u dooda, Human Rights Watch iyo CBJ iyo Amnesty International. Waa saddex hay-adooda waaweyn oo xuquuqda dadka iyo xorriyadda hadalka aad ugu dooda. Marka waxaan soo dhoweyneynaa hadalka ay soo jeediyey madaxweynaha u direen, oo ah xeerkii saxaafadda caqabadihii ka jiray iyo wixii aan ka sheegaynay oo inuusan ahayn xeer waddanka la jaan qaadaya xilligan, inuusan ahayn aan sheegnay inay yiraahdaan sidaasoo kale nagu raaceen. Waan soo dhoweyneynaa sidoo kale hadalkii madaxweynaha miidiyaha ama saxaafadda gafka ku ahay, oo aan sheegnay inuu madaxweynuhu ka cudur daarto amarna uu bixiyey in saxaafadda
shaqadeeda loo madax bannaayo inay sidii oo kale ayagana u soo jeediyaan in madaxweynuhu hadalkaas uusan ku habooneyn haddana laga rabo inuu si toos ah ugu cudur daarto waa soo dhaweyneyna Cumar Guuxi Raadiyaha iyo Televisionka City Muqdisho.